maanta wasaaradda waxbarashada iyo baahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uu na soo sharfay Prime Minister-ka uu kormeer nagala qayb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aadaan uga mahadcelinaynaa. Aaday muhiim noogu ahayd in Prime Minister ku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardayda waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdii mustaqbalka. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu tago Prime Minister-ka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay arday imtixaan ku galayso. Meeshaa waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan Prime Minister-ku uu ka soo baxay, iyaguna ay noqon karaan Prime Minister iyo wax ka wanaagsan. Arrintii loo sheegi jiray ardayda oo ahayd in mar walbaba yihiin mustaqbalkii waddanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu mataqaanaa ardayda mithaal u siiyo, runtii waa uga mahadcelinaynaa Prime Minister-ka oo runtii mar horena nagu taageeray, naguna mataqaanaa korjeegteeyey imtixaanka ku celintiisii iyo qaadidiisii iyo diyaar garowgiisii iyo howlaha faraha badan oo la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa inuu maantay muxuu ahaa suuro geliyey in uu muxuu ahaa ardadii imtixaanka gelaysay uu hor istaago, la qaybsado waxa ay dareemayaan. Runtii wax weyn oo lagu farxaa ay ahayd. Maantay waa maalintii u dambeysay imtixaanka. Haddii eebbe idmo, waxaa loo gudbi doonaa sixitaankiisii. Waxaan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waalidiintaba guul ayaan u rajaynayaa.